بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عنا ونكسن أخيار تقيم انت قدر انت اي حشمة بدني هودا نقل حري داي وحلسو قريام انت يعني دي سو قدين شن وروحي دالك قديسة يدافع عالم كنقا سو قري ورقا سنو حو ديارة ودلس عسين دونا أنيق وحمد سكدار حسن قد بدا ورقا ايقا قدور كرونا وحاكم دا shirweynii samatanis ee ka soconaya deegaanka orbuuga soo ka tirsan gobolkaasi Sanaaga ayaa la soo gabagabeeyay waxana ka soo baxay qodobba waxa koola wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeelay wasiirkii hore ee cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo aqoon isweydaarsiya oo wax lagaga weydiinayay isaga maalgelinta marsada caalamiga ee Berbera akhyaarta wada nagara xidhay intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorkaroon haatan ku soo dhawaada qodobadaasi iyo warar kale oo faahfaahsan shirweynii samatalis ee ka soo deegaanka orbuugays oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag ayaa la soo gabagabeeyay kaasoo muddo laba cisha ka socday deegaankaasi orbuugays waxana ka soo baxay qodobba wax ku ool ah oo muhiim u ah qaranka Soomaaliland iyo dadka gobolada bari ku dhaqan ee shirkaasi ka qayb galay kaasoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu gogol nabadeed u fidiyay dadweynaha ku nool jiidahaasi waxaana shirkaasi maalintii shalay si rasmi ah u furay wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdiin hadaba shirkaasi ayaa waxa ka soo baxay qodobba wax ku ool ah oo lagu heshiiyay sida ay ku soo waramayaan wariyashada ka qayb galay shirkaasi shirka samatalis ee gogosha madaxweynaha Soomaaliland oo u dhigay beelaha bariga Soomaaliland ee muddo labada maalmood ka socday deegaanka Orboogays oo u dhixiyay xukuumadda Soomaaliland iyo ergooyinka kala socday gobolada Asool, Sanaag iyo Xaysimo ayaa si rasmi ah lagu kala saxiixday qodobada wada hadalladii shirkaasi ka soo baxay kadib markii si wada jira qodobada wada hadalada heshiiskaasi ay madasha uga akhriyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cismaan Cabdillaahi Saxardeed Cadaani Jeef Caaqil Xuseen Aadan Cadde iyo Jeef Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug qodobadaasina waxaana ka mid ahaa qodobadaasi labada dhinac ay isla qaateen qodobada isfahanka ee ka soo baxay shirkii wada hadalka Maxamuud Bari Injiile Kaskiqabe iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beelaha Maxamuud Bari Injiile Kaskiqabe waxay isla fahmeen number one iskaashiga in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada iyo qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ay yeeshaan iskaashi iyo wax wada qabsi buuxa labo saami qaybsiga xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beelaha Maxamuud Bari Injiile Kaskiqabe waxay isla fahmeen iyadana ba wax ka qabashada tabashada ay beelahani ka muujiyeen saami qaybsiga golayaasha qaranka xukuumadda heer qaran gobol iyo degmo komishanka iyo shaqaalaha dowladda si xal waara loo gaaro arrintan waxaa la isla gartay in guddi matalaya beelaha Maxamuud Bari Injiile iyo Kaskiqabe ay kulan la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciddii uu u igmaday kadib marka la soo afmeero diiwaangelinta gobolka Soo intaa macnaheedu waxa weeyaan halkaas waxaa laala wixii ku xiran maalintaasa hawshaas ay dhammaanaysaa waxaan ugu dambeeyaa qodobka horumarinta oo la martiliya xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beelaha Maxamuud Bari Injiile Kaskiqabe waxay isla fahmeen dib u dhaca ku yimid deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo si deegaanadaasi u soo gaaraan horumarka baaxadda badan ee ka socda jamhuuriyadda Soomaaliland inteeda kale waxaa la isla qaatay in mashaariicda horumarineed
آخر شایسته لگه هر گلیو دیگر نده گوبل کسوم سرگیه حیصی ما کواسو ایسکو چرا کواد دو یا کواد فوق اما در با وقت در یا وقت دو لبادا با تا این دگمایین که کامفورت سرگ سال یا حیصی ما لازمه یا کب کد دوره دا آسه که هلان دوره دا دهه شا این مامور که دوره در لغو دیو دمان دیگر نداست آوردن اسلام مرکان الله تیاریو هایده هد دوریه. ح این حکومت دو دیریگری سو گنا سطح ای قربچو که دیگر نداشته سوچه دا. ای او هیلان این مشاری حرم مرنات اما مالگشی که ابوران دیگر می‌دونه یه گوده هم بدال ک. خ این حکومت ده چه مورد سومان ده یه دو کاشان استان ملاحظه دگان که ای ابر شوشر عالمیه و ای گوچو کیهین هیلا عالمیه هیلا سامفال که پروکاده یه وکیل دادن که سومان لان که او یه هرمار که کاسول لوگو کلی یه دیوبیس که یه هرمارین تا دیگر مدا سال سنگ یه حیصو ده این لذیذی کلیه است. دهگل که یه اسکوچر نان تبرشاد کرده کن دگان نده گوبلا دستور سرای حیصم. یه دگان نده کلیه سومان نه. کارهان دن ایرا و حبارشاد کن عصر دگان کرد. دن ایرا ده. یه ایرا اصل و عبارت دارن و علت نیب یه استعیب بیشتر. قدر کافران و قدر کنی بدگلیه ده. این لذیذ کلیه امنیه یه نبدگلیه ده دگان نده گوبلا دستور سرای یه حیصم. سیلومل ماریو هیکسیگا یه همیلدن اساس کوه نروش بیشتر و حلس لقاتی با این لابورو لانته یهیو هیده سیدگار که اوگا حلسیارن نبودگلیه ده یکرسور جا این تو بخواین تیین یه میدن لغو سمیو عیدن بیاله دیا دا گار که او کافریا ادیگانه دا هوسی ماده بلهم. ح این قیمین صحه لغو سمیو عید مذا سعیو هلان درچه ده یه دل عاده امروزی. خ این حق لوس عرب لدگالن که یه کورتگ حرفین تا پان یا لغو هیو گوین تدرتا اوگارسیگا دورچوکتا یه دخولیسیگا. ده این گادید که کل دوین و تند دوینه دیگان که. تیگان کن کودکانی. ای حکومت جمهوریت سومالی لان اون سمتیش سمت گادید که سومالی لان عملوی قانون سومالی لان برد نمبر دمان گادید که دوین هایان هستن. اسلام مرکان لغو استعمالو تیگانه لکنفرت سنگ سال یه حسیمو. سیلوس و امنیگ اسلام مرکان لغو سریو است صعود کبوشده. فیرگاره عرینتن و حکم کوبان تهی. و کلی یه گادید که هدر لاستعمالو اکوسوگان دیگر نداز دیگر ندا. برای این حکومت حقوق سرتو یه دو کاشان است مذاحده قمیدی دا کل دوونی قبول دستنگ سال یه حسی مسیدی لو حلیله دعوی این که یه ترحامها بیله دیگر ندا دخیله دن عکلنا لوگهر تیله آرگوسیا دا یه فرانکه دیلکه آه اسونون رو. آقایم کشلاق دیوانگریم که و حالا استرف احمدی این سیبلاران لوازمی کلیو دیوانگریم که دیگر مدا کمفرت سنگ سال یا حسیمو. سی تاسی اوهر کشنا و حالا استقاطی با این وعیگریم لحظان لغو سمعیو دیگر ندا اسلام کان الله مرا تب یا حالات کم مقویم. سیدی لو وعی گری لو وعی گریجی قبول ندی خوره ادام که ایکا قبضانتی دیوان گریت تا این حکومت دا چی اس او یه دو کاشان ایسا کمیشن کدورشو این که قرن که دیو ایگیس کوسامه یان تیرادا یو گواها داد کلاگ دیوان گری نیو این دیو ایگیس لغو سامه یو دلیتیر که گویی یه دورشون که هر قرن، هر قبیل، یه هر تکمه. و بالله توفیق. قوامان آنها که که قاضی نی، پیاله آنها که فردیه، هدای عقاییین، یا هدای معقول هدای بدوینه آنها که فردیه یا قروی جیابله بیین. ما اصلا قاضی نی و حدودی عود کی محمود گرایدی چیله، یه غصیره نسل قاضی نی دوریه. عرض هم اصلا و فنا مسلا قاضی نی.
وبالله التوفيق. وسيرة يدور داعر داهر جريسي يغني كوري يغني دم وفتقة أنت ما عاد يا دم بهاد سيهين واحد في عم بيغبتين تاريخ دا قريسة هوش عاصمال في عم بيتهلا قرط دولة دروح عليها هي وحال كات كبر لنا قادين وتك السياسة لبدن باكرة ديك لفت جينا حسبية حكومة دينا وحال ظلنا قادين ويد الفلع إلى هاي خير هاي نسيو دم جانا الله دافو بلد ما أنت الله هنا جهيو وفت جانا الله نبت جليو هؤلاء إلى هاي هو فضديو نجا إلى هاي نو فضديو لا هو نبت بانو كابريني إلى بلد ما أنت باكام عن قلي إلى وحرم بانك ويدي سني لا يوم مدى السوء كذي إلى وحرم نجا نكاد حقات عقاش هشيز كان قلين ككدو جي صحيح كهر أو مضاش هسيك هلا أي شيء جي إن سوين أيوسو دوين أيان قذو بذو وذا هذا لذا لبذا دناع kasoo baxay kuwaasi oo sheegay in xukuumadda si weyn looga rajaynayo in ay fuliyaan wasiirada wasaaradaha madaxtooyada warfaafinta khayraadka biyaha dib u dejinta wasiirada dawladda dowlista iyo hawada siyaasiye Cali Baashe iyo xubin kamid ah qabanqaabada shirka oo dhamaantood madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda heshiiskan uu leeyahay Soomaaliland kuwaas oo ku tilmaamay shir taariikhiya shirkan ayaa noqon doona shir taariikhiya oo ka mid noqda shirarkii Soomaaliland soo maray tan iyo barbilowgii Soomaaliland oo ku taariikhaysan sanadihii 90-aadkii سورقة سرفوسي أحمد عينب عبد الرحمن موسى تيفيقا قرنكا ديغانكا أوربوغيس